assalamu alaykum waxa kale oo ay igaga nixisay oo ay qus gooyay in ay nin kale heshay iskuursanayaan oo aan iska ilaawo waa si wanaagsan ayaa ku uri ee hal arin afkeeda iga soo qaad oo ah inay caafinayso dib dambe ilama soo hadal saaxiibadeed ana wali ilaa waqtigan ma uba inay caafisiyay in kale laba maalmood kadib ayaan habeen booqday gurigoodii waxaan gaadhsiiyey warqadii meherkii iyo hadiyado aan u qaaday gabadhoodii waan ka xumaaday in qoyskaasi uu burburay sabab aniga iga timid waxaan dareemay inaan nolosha qaybtii u muhiimsanayd aan ku guuldaraystay saddex shoo oo xidhiidh ahaayeen iyo jabsanaa oo aan hoteelka u kasoo bixin maalintii afraad ayaan anoo cagajiid ah doonay in aan bilaabo hawshii kormeerka ee la ii soo igmaday markaan tegay cisbitaalkii guud si aan xog u helo ayaan hawshii niyad aan ku wada waayey waan iska soo noqday oo waxaan u baahday in aan jawiga beddelo si aan u helo nafsad aan hawsha ku galo waxaan go'aansaday in aan afar maalmood aan nafta ka saaro jawiga nafsiga ee geliyey ciriiriga habeenkii waxaan tegi jiray xeelida badda oo aan ku cabi jiray shiishad iyo kooke halkaas ayaan leedha ku qaadan jiray waan ku cashayn jiray si aan ugu nafiso habeenkii saqbadhkii ayaan ka soo kici jiray laakiin waan ka heli waayey deganaantii aan ka raadinayey ruuxdaydii way sii gubanaysaa oo wax kasta oo aan nafta ku dayo way sii gubayaan waxaan bilaabay in aan habeenkii seexan waayo oo aan ku dhigtoodo hurdada habeenada qaar kelinada hurdada ayaa nafta ku seexiya cidhiidhigu waa igu sii batay waxaan dareemayaa in aan ruuxiyan u dumayo anoo cabsiya warwar iyo madow hadhay noloshaydii oo habeen fadhiya xeeliga oo si fog u jiidaya badeecadda haddana daawanaya qiiqa bad afkayga ka baxaya oo sawiranaya in ay noloshaydu qaaday jidkii dhimashada ayaa mar qura aan maqlay eedaan waan soo booday hareerahayga ayaan eegay waxba waan waayey halkana kama maqli jirin eedaan oo hal masjiid kama dhowa waan soo kacay si aan u arko halka uu ka soo baxayo codka eedaanka ee ruuxdayda u yeedhaya waxaan u dhaadhacay xagga badda oo meeshu kaabad ma lahee siliga ayaan ka tallaabsaday oo aan dhagaxaanta ka daadegay si aan hoos u gaadho nin keligii eedaamaya ayaan u tegay markuu dhammaystay ayuu weyse uu sitay ii ishaaray isagoon ila hadal waan soo weysaystay salaaddii cisha ayaan halkii ku tukaday intii aan salaadii ku gudi jiray waxaan haysan kari waayey ilmada waan ooyey xoog salaad waxay igu dambaysay dhowr iyo toban sano ka hor waxaan moodayay markaan dhammaystay salaaddii in culayska naftayda saarnaa oo dhan layga siibay waxaan dareemay farxad xaddhaaf ah markaan soo noqday lacagtii ayaan dhiibay si aan meesha dib uu sii eegina ma jeclaysan salaaddii ayaan jeclaystay subaxii waan tukaday waxaan ka sii qaaday farxad dheeraada xasilooni iyo deganaasho subaxdii ayuu beesha ii dhaafay fariin kooban oo aniga micno weyn igu fadhida waxa uu isoo qoray jihaaddii ayaad beddeshay waxaan u fahmay inaan markiiba dhibayso salaadda aan ogay inuu ogaado tallaabooyinkayga nololeed ayaan ka xumaaday si aan isaga xijaabana ma aqaan si aan qareenkayga uga xidho shinka lasoo xidhiidhaya aqoon uma lihi waxaan maskaxdayda ku soo dhacday in beesh mar igala sheekaystay dadka aan lala hadli karin qareenkooda xasuuso ayaan isidaa waan awoodi waayey in maskaxdaydu keento waan iska baxay oo aan iska ilaaway waxaan gudagalay kormeerkii aan u yimid anoo booqday cisbitaalka dhalmada maalintii waxaan dareemay baaxadda ay leegtahay dumarka qaliinka lagu fulinayaa waan ka naxay oo waxaan weydiiyey sababta keentay in dumarka la qalo waxay igu jawaabeen gabadh kasta oo reer jabuuti ah waa la qalaa mana jirto mid ka badbaada anoo ka naxsan dhibta loo geysanayo nugulkii ummadda ayaa sariirtii hoteelka ka soo dhacay subaxii dambe ayaan soo ka lahay si aan ugu sii wato qiimayntayda waxay isii korodhay xog cusub gabadh kastaoo laba jeer ama saddex jeer la qalo dhalmada ayaa laga xidhaa taas oo keenaysa kobaca dad ee dalkaasi inuu hoos u dhaci doono tobanka sane ee soo socda warbixintii ayaa la wadaagay beej isna waa uu ku farxay oo waxa uu igu yidhi sidaan aanu u qorshaynay ayay wax u socdaan sidoo kale waxa uu iga codsaday in aan hargiisa u sii dhaafo isbeddelka ruuxeed ee ka muuqda sidii hore ku soo celi ayuu hadalkiisii ku sii ladhay waxaan u sheegay in aanan jirin wax iska kay beddelay oo aan weli ku suganahay jidkii aan ku heshiinay waxa uu igu macasalaameeyey in aan isku noqdo waan ka warhayaa dareenkiisa iyo dhaqanada wanaagsan ee igu soo kordhay oo uu diidan yahay wax uu sheegayba waa dareemay isla habeenkaas ayaan go'aansaday inaan xogtan ilada wadaago oo aanan la godgelin waa qoraaga buuggee geesigu mar buu dhintaa fuligu mar walba ayuu dhintaa qofka xogta qariyaayna laba jeer ayuu dhintaa aniguna waxaan doortay in aad wax ogaataan fikirkaas oo laabsida ku loolamaya ayaa fariin la ii soo diray waan ka baxay fariintaas deeta waan iska soo baxay oo waxaan doontay xeeligii in aan maskaxda ku soo nasiyo ninkii ayaa si kadisa u eedaamay waan u dhaqaaqay markan waa uu ila hadlay waxa uu igu yidhi waxaad u furan tahay in cid walba ku akhrisato ee maxaad u xidhan weyday laabtaada waxaan ku yidhi sideen u xidhaa qalbigayga waxa uu igu jawaabay qalbiga lama xidhee si aad xijaab u hesho waxaad akhridaa aayadda shan iyo afartanaad ee suuratul israa qur'aanka waxaa yeelaa dhexdaada iyo dhexda kuwaan rumayn aakhiro xijaab waa deyr asturane
waxaan ku huri quraanka maba akhriye ilaa ma hadalay waa iga tagay waan saanaantay hoteelka ayaan tagay kitaabkii quraanka ayaan raadsaday waan ka waayay hoteelka dhankita ma uulin subaxdi ayaan kitaabka quraanka soo furtay oo aan bilaabay akhriskii sidoo kale in aan akhriyo habeen walba suratul isra qofka akhriya ayaa sirteeda hela kuwa sirta helaana waa dad sare inta aan bilaabay in aan quraanka akhriyo waxaan helay xijaab xasilooni iyo xigmad ruuxiyana waan u noolaaday markasta waan ku sii durqo wanaaga waxaan sii kala fogaanay walaalaha dark maro berigii hore way dareemi jireen waxaan qabanayo oo qareenkayga ay la hadli jireen intaanse bilaabay digriga waan xafisanahay oo awood uma lahaan in ay ogaadaan dhaqdhaqaaqayga beesha ayaa ila soo xidhiidhay oo ii sheegay in madaxa ururka dark maro mudane paul milan uu soo rogay sharci cusub oo xubnaha ururka dhammaantood lagu tallaalayo aalad casri ah oo amnigooda lagu difaacayo waxaan weydiiyey maxay tahay aaladaasi wuxuu igu jawaabay waa microchip adeegsanaya biometric technology oo xubnuhu haddii ay khatar galaan loogu gurman karo amnigoodana lagu sugi karo wuu sii waday oo waxa uu yidhi waxaa ku xidhan gps tracker lagu ogaanayo halkaad ku sugan tahay iyo xaaladaad ku sugan tahay markaa shuruud ayay noqotay in la qaato bej waxa uu ifaray in aan qaadan doono markaan london imaado waan dareemayaa in ay durba ururku uu shaki weyn ka qaaday isbeddelkayga ruuxeed uma socdo london taalina kama ihi ani jirkayga in la geliyo aalad lagu basaaso marka ay qareenkayga warka waayaan waxaan dareensanahay in aanay dheerayn goorta aanu ururkan iska hor imaan doono sidaa darteed taxadar weyn ayaan muujiyey oo tallaabo kasta halka aan dhigayo waan ka fiirsan jiray markaan socdo hareerahayga ayaan eegi jiray gaariga inta aanan kaxaysan hoostiisa ayaan eegi jiray bal in laygu xidhay war xaqarxa ama wax laygu basaaso waxaan bilaabay in aan xogta reebo habeenkii miiska dambe ayaan u kici jiray in aan qoraal sameeyo si aan dhaxal uga tago jiilka hurda ee dushooda ay ka socdaan ciyaaraha qarsoon maalintiina howlahayga kale ayaan dhex socon jiray si kasta oon u jeclaa in aan xog badan ka ogaado mashaariicda qarsoon ee ururku wado ima suurta gelin doonistayda waxaa ku lamaanaa in aanu ururku sii kala fogaano xogta inaan helo waa layga ilaalin jiray anna intaa kadib aad ayaan isku ilaalin jiray inkastoo aanna cabsi qabin oo digriga weheliye ahaa naftayduna ku degtay hargeysa ayaan u soo baxay markii ugu horreysay ayaan ku soo safray dhulka dhinacayga waxaa fadhiyay oday waayeel ah waxa uu muddo iga sheegayay taariikh aan jeclaystay in aan maqlo wuxuu odaygii ila wadaagay xog isagu iigu sheegay in ay tahay mudaakiro weli saalixa sheegay oo uu ka soo gaadhay weli kale oo wanaagsan oo ku xidhnaa mudaakirada ma fahmin wuxuu uga jeedo warkii aan ka helay ayaa waxa uu odaygaasi ii sheegay in ay mar midoobi doonaan jabuuti somalilan soomaaliya soomaalida itoobiya iyo soomaalida kiinya oo ay hal calan oo tawxiid leh yeelan doonaan shanta soomaalina ay sideedii isugu soo noqon doonto waxaan ku uri tawxiidku makan soomaaliland u suranba haa ayuu igu yidhi weliba harkiisa ayaa looga talin doonaa oo barwaaqo ay soomaalidu geli doontaa waxa aan ku celiyey sawta laga hungoobay raadintii shanta soomaaliyeed odaygii waxa uu igu yidhi awalkii haddaynu ku hungownay aakhirka waa laynagu abaalmarinayaa sidaas ayay dhigaysaa sunnadu yaab maargeysa tii ay ka talin jireen ragga hanka yaree guryaha quruxda badan ka dhistay cashuurta ummadda iyadoo waddooyinku burbursan yihiin ma kuwii gawaadhida cad iibsan jiray iyagoo cisbitaalada dayacan yihiin aniga la yaab ayay igu noqotay oo hadday jiraan dad hankaa leh waxay ka soo bixi karaan jiilka dambe bal u fiirso kuwa madaxda inoo ah riyada uu odaygaasi xambaarsan yahay miyuu ku jiraa qof qaadi karaay ilama aha laakiin waxaan rajo ka qabaa in da'yarta dhalatay wixii ka dambeeyey 1400 hijriga ay riyadaas weyn xambaari karaan waa jiilka labaad oo xor ka noqon doona hanyarida musuqa xatooyada xoolaha ummadda qaraabakiilka eexda iyo xumaha oo dhan jiilkaas ayaa ummad badbaadin karaa warkiisa ma rumaysan laakiin waan xiiseeyey oo waxaan isweydiiyey dagaalkan baaxadda leh ee ka socda kolley waxun bay ka ogyihiin waxaan xasuustay qisadii nebi muuse calayhi salaam iyo fircoon dhex martay fircoon waxa uu wax laga ogaysiiyey soo bixista muuse isna wuxuu sii bilaabay inuu la dagaalamo arrinta xiisaha leh ayaa ahaa inuu isagu koriyey oo uu wixii uu la dagaalamayay haddana gurigiisa la keenay miyaanay taariikhda cashar ka baran ayaanis yidhi haddana sharku mar walba waa isku aragti garasho badan ma leh ehlu sharku kumana waantoobaan taariikhda iyo marageeda hargeysa markaan soo galay kormeerkii ayaan horey ka bilaabay waan naxay markaan